السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن وبيتش مريا الدبانة دي لو ساري قدقي نغطي خلافات كحلنتا أرنتي ملكا لحتاج ميد قولها وكلا دي جمريد السومالان أي عالكا مربحين تيدي كوات أي كسو قد بني حل دبانة دي وحسارنا كواسو سيكو دي قوة رمي إن حالة دمير ونكسن أيو مريسوات دي لأي لازا سبت دانا ستيد دايو بلا سيهم بلا حتى غيبها حري يو أرما هاسي سيدي ملكا سي سلو كرفين دونان يدو قودهان وشيغي ملكا حل دبانكا كحلي أرنتاسي in meel waliba si wanaagsan arrimihii ay isula qeexeen oo mid walba gaar ahaanteeda ay u falanqeeyeen arrinkaana haddii la yidhaahdo si markaasi togan ay uga gaari doonaan go-aan sabtidana ay markaasi dhammaan doonto hawshoodu haddii aanay markaasi sii dheeraan sidau ku ballan qaaday xildhibaanku waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kuwa soo socda بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koobaad ee guddidii u xilsaarnayd xalinta khilaafaadkii golaha wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u deggan aada u wanaagsan dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado arrimihii khilaafaadka ay ka taagnaayeen baanu isla cayilnay mid mid baanu qaadnay gorfaynay meel aada u wanaagsanna aanu dhignay weli nooma dhammaan hawshu waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socda weeye insha allah waxaan u ballansannahay sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaado. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Soomaaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu xildhibaanadii ay u soo doorteen ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka dhinac walbana. Sidaas ayaa kalillaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baanan ku sii wadi doonaa haddii alla idhaah. Inta intaa ka sokaysa waxaan ku soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado waxa sharcida waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa inaanu sidaa ku sii wadno insha allah. Soomaaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer, xaagaan intaba way ku caana maashay. Mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin insha allah. Waxaan rajaynaa sabtida inaynu soo gabagabayno ood war sugan naga heshaan. Aad baad u mahadsan.